gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada xildhibaan maxamed ibraahim cali cajiib ayaa caawa booqday askari ka tirsan ciidanka buliiska oo ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday fadhigii golaha shacabka ee shalay ka qabsoontay xarunta villa hargeysa. gudoomiye maxamed ibraahim cali ayaa waxaa booqashada ku wehelinayay xogeeyaha guddiga xildhibaan cumar cali balash xubno ka tirsan guddiga iyo xildhibaano. intii uu ku guda jiray booqashada, xildhibaan maxamed cajiib ayaa ugu mahad celiyay ciidanka buliiska dadaalka iyo weliba dulqaadka ay muujiyeen ilaalinta habsami u socodka shaqada golaha shacabka. waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto daryeelka caafimaadka askariga, isaga oo alle ugu baryay inuu si deg deg ah u bogsiyo. xildhibaan maxamed cajiib ayaa waxa uu tilmaamay in baaritaan lagu wado dhacdii shalay ee sababtay dhaawaca askariga buliiska, waxaana uu xusay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono xildhibaanadii ku lugta lahaa shaqaaqadaasi. booqashada kadib, xogeeyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada xildhibaan cumar cali balash ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey booqashadooda iyo tallaabooyinka ay guddiga ay ka qaadi doonaan xadgudubkaasi. annagoo ah guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka golaha xildhibaanada ayaa caawa soo booqanay si aan u ogaano dhibtii shalay gaartay askarigan iyo xaaladiisa caafimaad meesha ay marayso si aan u ogaano ayaan meesha u nimid. waan soo ogaanay, waan soo fiirinay. waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taame ha ku siiyo. dalkaagii iyo qarankaadii baad dhibana u tahay. askari qabiil ma aha, waa askari qaran. qarankiisa ayaa isagoo difaacayo waajibaadkiisii qaran gudanaya ayaa dhibaatadaad aragteen gaartay. waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan qarankana waxaa looga fadhiya mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya abaalmarinta askarta dhibaatooyinka noocaasi soo gaaraan iyagoo waajibaadkoodii qaran si xushmad iyo qadarin ay ku jirtay u gudanahay. marka waxaan leenahay ilaahay dhibkii gaaray ha u boogadhayo, caafimaad degdeg ah ayaan ilaahay ugu rajaynaynaa. sidoo kalena askarta kalena waxaan rajaynaynaa soomaaliyeed inay ku dayadaan ayaan rajaynaynaa. wayba dadaali jireen, dadaalkooda ay sii laba jibaaraan. annagana ka guddi anshax ahaan iyo maxay aheto guddigii qaabilsanaa baarlamaanka iyo ka warqabkiisa dhacdooyinka dhacaya golaha dhexdoodii ka dhacaya ee qaabilsanaana hadduu ilaahay yidhaahdo, waxaan ku talinaynaa in sharciga qof kasta cid sharciga ka weyn ma jirto. dastuurkeennii qodobkiisa 7aad fakhridiisa 2aad waxaa ku qoran xildhibaanka haddii uu ku kaco fal noocaasi uu ku kaco gacanqaad uu sameeyo, sidoo kale xeerosaadka golaha u yaallana oo xildhibaanka ka tirsan yahayna waxaa ku qoran qodobkiisa 9aad fakhridiisa 2aad. sidaas oo kale waxaa ku qoran in haddii xildhibaanka xasaanadiisii sharafkiisii iyo karaamadiisi markasta way dhowrsoon tahay, haddii uusan markaa faraha la galin falagaransii aan lagu qabanin. marka falka noocaase markuu dhaco intoodiiba waddanka waddan cusub ma aha, xeerar buu leeyahay, sharciyuu leeyahay, nidaam buu leeyahay. intoodii waxaan rabnaa in sharciga la maro ayaan rabnaa, mana ogolaanayno mana aqbalayno in maxay aheeto dhacdooyinka noocaas oo fagaariyaasha waaweyn mas-uuliyiintii qaranka guddoonkii labada aqal intaasoo xildhibaanaha labadii gole wada fadhiyaan caalamkao dhan laga daawanayo dhacdo noocaasi fagaarahaas ka dhacday in lagu xalliyo xeer jajab iyo qabyaalad waxyaabihii na dilay oo na daashiday bay ka mid tahay ma aqbalayno. marka waxaan rajaynaynaa annaga ka guddi anshax ahaan oo guddoomiyihii iyo xubnihii guddiga ay igarab taagan yihiin waxaan mar walba dhiirigelinaynaa in arrinkaas sharciga iyo maxay aheeto cid kastoo falka noocaasi geysatay sharciga lala tiigsado. cabdifataax manuur baahinta dalsan muqdisho. kani waa premier wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank, la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. premier wallet.